madaxweynaatahay xisaabtii mucaaradka amnay inaad na dhegaysato marti kaaga ma niin deeqaad na siinaysa maaha inaad na dhegaysataa dalkan xukumaad qabsan nuumana yeedhin kartid waxaad doonaysaa adu anana kuuma yeedhin karo madaxweynuhu wuxuu fahmay inuu dalkan isagu iska leeyahay ninka cabdirasaaq iyo saleebaan ixtiraami waaye eedhi noo kala baxa ilaa macnuhu waa noo kala baxa una dee awooddiisuu qalad ka fahmay awoodda madaxweynuhu inay xadidan tahay ayuu qalad ka fahmay mar walba cidahanee dhex taagnaataan ugu taagnay ciddaasi markii hore salaadiinta ahayd salaadiinta annagu kalsooni buuxdaanu siinay dad xisbina shuqul kula may ahayn madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa uu sidood mooddo inuu caruur u warramayo saaxiibada diyaar baanu hayn la fadhiistoon qanciyo waxaan isku haynaa uun labada doorasho teebaa soo horraysa xeerarkanu haynaa dalkan saddex doorashuun bay jidaynayaan doorasho afraad oo aan xeer u haynaa ma jirto madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu isagu yacnii dee awooddii intuu qaato isagu go'aamiyo ta soo horraynaysa maxamed wuxuu moodaysaa inuu babinayo dagaal sokeeya sabab maxamed waxaan u sheegaynaa go'aanka xisbigu waxa weeye inaanan qori qaadan hadda barbarkayga waxaa fadhiya cabdilqaadir xaaji ismaaciil jirdi oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga wadani cabdilqaadir waxaan wax ka weydiin doonaa hadalo maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxay xukuumadda somalilan cabdilqaadir xisbiga wadani xukuumaddu waxay sheegtay inaad dalbateen kulan gaara maxaa ka jira kulankaas kulankaa annabadayaa bay nagu noqotay waanu suuda eegnay kulankaa wax alyaale wax ka jiraa ma jiraan waxaanu iyadoo salaadiintu nala fadhido oo saddexdii xisbiba fadhiyaan ayaanu toos u weydiinay maxamed kaahin oo nibal hadda waxaad noo sheegta oo annaga wada fadhinee ciddii xisbigayga ka mid ah ama hogaankiisa ka mid ah ee kuu timi ama fadhin kuu soo dirtay ee ku tiri kulan baanu doonaynaa jawaab waa laga waayay wuu jawaabi kari waayay sabab aanu kulan u dalbanaana ma jiro cid baana dhexdhexaadinaysay ciddaasi markii hore salaadiinta ahayd salaadiinta annagu kalsooni buuxdaanu siinay dad xisbina shuqul kula may ahayn waa madax dhaqameed dad loo tirinaya in xisbi taageeraanna maba ahaba haddana iyagii shaki bay ka qaadeen toos bay ugu yidhaahdeen waa ka baxaysaan weliba si fool xun oo qaawan oo sharaftoodii dilay oon shak bay nagu noqotay odayaashii hadli kari waayeen nin intaasoo bilya dheeraad fadhiyey oo dantiisii soo seegay oo isagu isa soo xilqaamay in madaxweynihii qaranku saacaddii u dambaysay ilaa dadka waa loo sii degaane yidhiun waa wax laydinka baahay ma jirto howlaha xeer iyo waxaasay noqonaysaa waan idiin tu weliba si jees jeesa idinkaanu idiin turaynaa oon idinka turaynaa murankaa xeerka iyo waxaa markaa idinku kuma jirtaan markaanu weydiinay madaxweynaha miyaanad siin kalsooni buuxdana dad kalsoonisi kalsooni maan siin buuri imakana siin maayo iyagoo meeshii fadhiya waa dadkii sharafta mudnaa ee qarankan dhismihiisa waxa weyn ku lahaa dadkii qarankan soo dhisay waxay ahayn oday dhaqameedyada shirkii burco central committeega s n m uu sharciyeeyey goonisutaagga laakiinse go'aanka isagu muu qaadan go'aanka madax dhaqameedkiibaa qaatay waan idinka arkay inta ku seexan waa dadkii halkaa taagnaa garaamadoodu ayaa si yaroo fudud oo bahdilaada weliba oon digniin hore loo sii sheegin xafiiska madaxweynaha dhexdiisa sharaftii laga qaaday waana naxdinta madax dhaqameedku iyo salaadiintii culimmadu ilaahay nooga solo waa laga nixiyey waxaan milgahoodi ahayn baa la mariyey annagu mar walba cidahanee dhex taagnaataan ugu taagnay salaadiintana waxaa keenay madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa uu sidood mooddo inuu caruur u warramayo saaxiibada diyaar baanu hayn la fadhiistoon qanciyo saaxiibaday inaan la fadhiistoon qanciyo oo wixii ay qabaan baan ka dhegaysto dee warwarti kaagumniin anagu dadkan xeer iyo dhaqan buu leeyahay madaxweynaa tahay xisaabtii mucaaradkaanu nahay inaad na dhegaysato marti kaagama niin deeqaad na siinaysa maaha inaad na dhegaysataa dalkan xukumaad qabsan noomana yeedhin kartid waxaad doonaysaa adu anana kuuma yeedhin karo marka hore horta marka hore ixtiraamka ilahaayeen xisaabta mucaaradku ha lagaa helo habeenkii buugii cabdiraxmaan tuur allaw naxariise la soo bandhigayay hadalladeedii waxaa ka mid ahaa
مركز نينكو هجاميه عدة كف فكرة دوان ويرستو حقره ولا محي شيء جيا هل كاسك بلا من تا كل قتلة سنمطه ماذا حوينين عند رجيس التو بريه ماها حساب تو حكوا أساسا تحير قرن لا يسمى هستا نمن مرتي كوا دقة منهن عبد القادر هدي بعد دعوة إن إرجدا يسكو حلقان تي دحدح هذين تا للسين ويا كل سنة محاكر دلان كرا لو حاكر دلان كرا ويسكن سيدة إرجدا مركي لقى ساري لبدي أودي ترى دلا لها قرن كوي حودي سيني هاي مدحويني مدحوين كوا هل يسكو هل حفيز وهل ليجل بيرسوناليتي وحكو كوسو حيجا لبدا قدوميه ولبدي نيني قرن كوسو حيجا قرن كوسري لبدينا واكي كساري سوتي نينك عبد الرزاق يا سليمان احترامي واي ايدي نو كلا بحا الا معنو نو كلا بحونه دي اودي سو قلت كفهمي اود مدحوينه اني حددنت هي ايو قلت كفهمي شكن بالنس بدلكن ليه بارلمانكو وعدة مدحوينها كود دمج الشهر وشيس لابد إني نوسري البروتوكول كان لها الدستور هو قرن هالك قرن كجيران أيو إرجدوا ذي النوك لبحة ده معناه حوي ضلكن كل شيء أي الدستور كويسية ده سانو مش قيس أود مدحوينه هو حدد أنت حير الدستور كان حددي شكلهم بارنس باتشرا هذا ضد كويير في تيميو صدق ده واحد هو يسميه فولنتا حير دجنتا يقر سورك مدحوينه هو هيستاين انتو بيسوق حكومه ده بلا ما كان محكمتيد كرسور كان محكمتيد اوده waxaa lagu siiyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee soo magacaawdaadu macnuhu ma waa xukunta marka soo magacaawdo labada golo ay suudhan ayaa ma ka diida ama ka yeela marka waa leeno qaybi aduuna magacaabidaad yeelatay labadii golana waxa yeesheen ansixintiis ko waxa timiyeen xeerarka yimi xeerarka baarlamaanka sameeyay awood waxa lagu siiyay in aad ogolaato saxeedo ama soo jeedso xeerar waa dhif in soo jeedso soo xeerkaas uu dhaqan galana markay labada gole baas gareeyaan ay qalabidu ku baas gareeyaan ee labada gudoomiye saxan baa lagu keenaa waad eegtaa haddii wax ku qonsato waad soo celisa ee daaqada kama tuuri kartid madaxweynaha diisaas uu ku dhintay ma waxa lagu yiri ku celi haddii ay ka diidan soo jeedintaada xeerkaas uu dhaqan galaya waxa timi tiger sorka nin maxkamaddu xukuntay oo maxkamaddu xaq u lahayd waajibkeedii ka gudatay ayaa waxa lagu siiyay inad cafis u bixin u fidin karto ama xabsi ka khafiifin karto laakiin saddex daayadood midna xorriyad mudlaqa ma laha madaxweynuhu wuxuu fahmay inuu dalkan isagu iska leeyahay in waxa isagu doonaya uu xeer yahay haddaynu ku soo noqono madaxweynaha khilaafka waxa weeye waa doorashada waa laba doorasho ururada go'aankii maxkamadda ayaa furay oo 17 sanadood mar la furo taa cid ka dooday soo diidan ma jirto waa kuwan furanay imaka dee hawshoodi wata laakiin sawir weli dee urur maaha ururada waxay noqonayaan markay shuruudii soo dhameystiraan ee guddidu siiso certificate-ka intii dee ka gudubtay caqabadaha ee wixii looga baahnaa oo dhan wada qabatay ayaa waxaa la siinayaa liisan lagu caddeeyo inuu yahay urur jira anagu taama diidanin waxaanu isku haynaa uun labada doorasho teebaa soo horreysa sida cad ee markhaatiga leh ana waxa weeye de labada doorasho waxa soo horreysa tii madaxweynaha waaye cabd alqaadir inta badan xisbiga wadani waxaa lagu eedeeyaa inuu ka soo horjeedo ama uu diidan yahay furista warrada siyaasadda somaliland waa annagaa ku caddaynaynaa hoggaanka xisbiga iyo xisbiga oo dhammin ma diidana ururada waa la furtay 7-kii juun ayaa la furay ooda laga qaaday hawl bay gelayaan shuruud baa laga rabaa waxaa laga rabaa inay shirweynihii qabsadaan inay xeerkii xisbiga sameeyaan inay structurekii sameeyaan inay gudoomiye doortaan inay gobollada tagaan oo gobolladana xafiisiyo dee structurekii ka sameeyaan markaasaa gobol walba la tegaya marka intaa documentska laga helo ayaa gobol walba la tegaya waxaa laga rabaa gobol walba
كون قف أو هايستا ID هايستا مركز إنتا لقيه له أيها لسو إيمان يا لقيمين يا إن باب وايسة إنتا أو فولي وايسة إنتا فوليسة أيها وحلسين يا ليسن أورور أورورات شرا مركز هو القلي كرا مركز حقوق يالنا يا مركز legal personality نغنى يا تاوان واقبال لي من الديدنين ايو حاوو ايانو محكمة دو حاي تري دورشة توسة هلا قبتو اوي ارورة دي حساب تو ده قلان او صدح دي صوبر موسى اللاقا ديغو صدح دي بقران قولا ادبا محاجرة حيرار كانو هينا دل كان صدح دورشون بيچي دين ايان دورشة دا مدحوينها دورشة دا بارلمانكا يو دورشة دا ديگانك قولا ديگانك دورشة افراد او انحيرو هينا مجرتو doorashada oo dhan xeer baa lagu gala xeer baarlamaan sida kuwani xeer baarlamaan u jideeyay ayaa xeer baarlamaan u jideeynaya doorasho toos ah oo ururada liisanka qaatay iyo saddexda xisbi loo qabto goorta la qabanayaa waa goorma waa goortay xisaabta ka dhamaado liisankoodu xisaabtu haysata liisan 10 sanadooda wuxuu kaga dhamaanayaa December bil koor doorasho toos ah xeer u yaala ma jiro محكمة دون ما يشيء غير محكمة دو حيثري طبعا كي سنوات ما مرحل لقلو وحي لو باهن ينا حيراران لدي عدي شغل كل هذا قبصت قدومي محكمة سرو بيان كشيء غير قولا دان دين حكم كايسا او يلي يوحو يلي دورا شو والو قلي كرا دي مورن ويدن هورتا الله حيرارك لما كلا اماهدو حيرارك يرقس مقلان iyagu waxa ku aan duunayaan xeerkii dawladda hoose lagu soo dooran jiray ururada lagu kala saari jiray ki barkii in la adeegsado di xeerarku yargisa ma galaan hadii xeerar la kala amaahanayo guurtidan dhibaatooyin ugu noqotay ee doorashadeedii la laayay ama xulashadeedii ayaa la oran lahaa warintan waxa helayno xeerka baarlamaanka golaha wakiilada ku sii dhaqno ka lagu sii doorto xeer waxa loo sameeyay wax kale lagu qaban karo yani ergisa ma galo xeerku marka waxa weeyaan door wax nuxurkan madaxweynaha isku hayna waxa weeye war doorashada waa noo golahay ururada in la furo waa noo golahay siday u soo kala horeeyaan ma isku hayna nuxurku waa ka madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu isagu yaani de awoodiintu qaato isagu go'aamiyo ta soo horeeyaynaa inuu go'aamiyo de meel ay ugu taala awoodaas ومدحوينها دورو شوين كلا دورنا يو مركا يدعى يعني سوي شيقي يا وسوي قويني يا دي أنا قبل أنكو هاينا مالي دانو كور ريون دي عبد الغادر شردي وسير كريمها قدا سمالي لان محمد كاهين أحمد أو كلون ورباهنة تكو قبتي حرونتا حسبيقا كل مية وحا وشيقي إن حسبيقا وداني وابابولي يو إذن بيلان أرنتا محاك شرا محمد انتا وينو هاوينا وينو صاحبنا هاي وينو نعيدا كوضاهين وأنا أقول لك أنا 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 ayuu ridaya xisbiguna uu ka qows qabsaday diyaarna uma haynu qori qaato wuxuu doonayo wuxuu qow leeyahay inuu dariiqii u maro tii 2017 kiiba annagoon raalli ka ahayn dee qori maanaan qaadan waanu aqbalay maxamed wuxuu moodaysaa inuu bobinayo dagaal sokeeya sabab maxamed waxaan u sheegaynaa go'aanka xisbigu waxa weeye inaanan qori qaadan ee waxaanu leenahay bal wasiirka arrimaha gudaha aduu qori aanu soo qaadanay go'aanka xisbiga waxa weeye inaan qori la qaadan garbaanu leenahay ninka garta leh qoriga ma qaato ninka gardiidka ah ayaa qori qaata waxa muuqata ninkii gardiidka inuu leeyahay dee bobinaayo dagaal sokeeya taana maxamedna lagama filayn waa noogahan weynaa laakiin sidee qadar la dhacay dawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysi gaar ahoon la yeelanay عبد القادر حاج إسماعيل شردي وكمي ده هو جانكا أسرع حسبك وضني